بسم الله الرحمن الرحيم كلنا توعنا ونعكسن دعوتي. قط بدر أبraham شكو داون دون تان وحكمي دع. سراكيشي هو جزء رئيسي من الترقيه وراء ودنك اثيوبيا. وسو أشيبي باقي رجال الوزراء ودنك اثيوبيا. يا نارال باشا. أيه هاي إن سراكيشي هو راي وقف لستاي من الترقي ودنك اثيوبيا. إن أيقبرد دود وقف ايديا دلك اثيوبيا. كنا صابيران تقال كل قلة تروح حقيقة أو الاعية تي بي اف. سيدك لا واحد بدر أبraham شكو داون دون على ذهاء فيسبوك ماسنجر بوتسب. oo gebi ahaanba kamaqan wadanka eopia dowladda eopiya oo jartay sababaha barnaamijka ayaadinkula wadagioo sido kale waxaad barnaamijka ku daawan doontaan hogaamiyaha jabhada ola jalmaro oo sheegay in ay karka u saaran yihiin in ay la wareegaan magaalada adisaaba ee caasimada waddanka eopia una jiraan aa kilomtr oo kelia xaalada etobiya oo laga deyrinayo iyo jabhadaha o la iyo tblf

kusoo dhawa barnaamijka taariikhdu waa aaynu ku horeyno dowlada etoobiya ayaa xirtay baraha bulshada sida facebookka watsappka massager-ka hadii aad joogto wadanka etoobiya keliya waxa ay aaladahani kuu shaqayn karaan marka aad joogto etoobiya in aad bedelato ama aad soo kacsato v bn marka aad v bn-k soo kacsato ayay kuu shaqeynayaan aaladahan hadii aadan soo kacsan ama uusan kuu soo degsanayn kuma shaqayn doonaan muddada ay sidaan sii ahaan doonaan lama garanayo hadalhayn badan ayaana ka dhalatay dadka qaarkii waxa ay u sababeeyeen imtixaanaadka fasalka labiyo tobnaad maadaama dalka etoobiya loo fadhiistay qash badan oo imtixaankaas ahna lasoo dusiyey baraha bulshadana lasoo dhigay in ethoobiya ay kaga gol leedahay in ay xakamayso in qishka imtixaanku in uu baxo dadka qaarna waxa ay sheegayaan in dowladda ethoobiya ay kaga jawaabayso qoraalladii isdabajoogga ahay ee ra-yisal wasaaraha waddanka ethoobiya أبي أحمد أي أهل ده فيسبوك أي كتر ترتاي قرر الله أو شركة ده فيسبوك أي كوشيك تاي إن إسر بهك سيغا غلق جار أه لوغة دالهاي تاسينا أي تاي إن بلشد اللوغوك يو غلق جار أه سي الله برتل تاسينا أي كسوهر جيدو شروع ده أدكسن شركة ده دا فيسبوك دادك غاركينا وحا أي أصبابينا يان حالد ده أكيرن أي دلك إثوبية كتاغن colaadaha maalin weliba sii badanaya deegaano badan oo ka tirsan dalka ithoobiya oo ay colaado ka socdaan meelaha qaar oo dawladda ethoobiya laga soo qabsaday jabhaduhuna ay horumar ballaaran ka sameeyeen iyo baraha bulshada oo ay dowladda ithoobiya dhowr mar ku eedaysay in ay buumbuuniyaan hadallada jabhadaha ayna sii faafiyaan dad badanna ay sii gaarsiiyaan banaanbaxyaal maalnimadii shalay aheed ka dhacay magaalada addisaaba ee caasimadda dalka ethoobiya ayaa lagu dhaleeceeyey c nnk iyo b b c da kuwaas oo lagu sheegay in ay yihiin kuwa baabuuniyo jabhadaha sheegana hadallo been abuur ah waa sida ay hadalka u dhigeen dowladda etoobiya ayaa sidoo kale dhowr mar u hanjabtay shahsiyaad aasi faafiyan jabhadaha ka soo horjeeda ayna sheegeen in ay la xisaabtami doonaan dowladda ethoobiya cid weliba oo lagu arko ficiladaas dhanka kale hogaamiyaha jabhadda xoreynta orommada شال مارو ايا شاغي ان ايدا مدى شبهد او ال ان اي كوسي سيقايان <applause> عاصمدى دالك ايثوبيا اي ادسابا شبهد او ال ا ايا او كالدوان كاسوطا مجالدى ادسابا اي عاصمدى دالك ايثوبيا دين ايجا ايا شبهد تي بي الاف ايا لا ايا دور شهو او كالدوان او غبالدى درس كالا مجالة أديسابا عاصمة الدلك إثيوبيا أهنا شبهد أو الآ أيا كغسي سقيسا

asagoo intaasii raaciyey in dagaalku uu durba soo dhammaan doono soona afjari doonaan ra-yisul wasaare abiy axmed iyo xukuumaddiisa hadalka hogaamiyahan ayaa imaanaya iyadoo dowladda ethoobiya ay sheegtay in ay u diyaargarowday dagaalkii ay jabhadaha kala duwan guud ahaan dalka ethoobiya ay uga sifayn laheyd waxa ayna sheegtay in ay ka guulaysan doonto jabhadaha shacabka iiobiyeanka ah ayuu ugu baaqay abi axmed in ay midnimadooda xaajistaan oo ay midnimadooda u dagaalamaan midnimadoodana ilaashadaan dhanka kale dagaalo aad u qaraar ayaa waxa ay ka soconayaan gobollo kala duwan ee wadanka itoobiya deegaanada amxaarada canfeerta oromada iyo gambeellaha ayay dagaala culculisi ka soconayaan deegaanka gambeellaha jabhada aaggaasi ka dhaqdhaqaaqda ayaa qarka u saaran in ay galaan caasimadda deegaanka gambeelaha halkaas oo ay kula dagaalamayaan ciidamadii gaarka ahay ee deegaankaas iyo milatari aad u tiro yar oo aaggaas jooga jabhaddan ayaa maalmihii la soo dhaafay awoodu badan soo yeelatay jabhadani sida ay xoguhu sheegayaan waxa ay garabka helayaan jabhadda o l a ee deegaanka oromada maalmo kahor ayay ahayd markii ay tababar u soo wada xereen askar aad u tiro badan hogaamiyaasha jabhadaha o l a iyo gambeellaha sidoo kale waxaa dagaalla culus ay ka socdaan gudaha dowlad deegaanka canfarta xogagga tigreega ayaa awooddooda isugu geeyey in ay la wareegaan marinka muhiimka ah اسكو حرا إثوبية إيا هل كاسو او يدولد دا إثوبية عيدا ما بدان صور دابتاي من ما داس او يسوكو جرا ملترق ودنك إثوبية يا عيدا ما دا غار كاه اي دولد ديگان كا عمفرتا دا غالا دا عو أه العلوس ايا سعونا يا ملترق ودنك إثوبية وحا اي كود دا غالا ما يان ان اي دفاعان اقاسي و اقاس هادي اي اوغا عنقلان حوغاق تيك ريغا وحا اي فضوضين دونتا سونا دا دا قول دا راكالو وين

inta badan deegaanka amxaaradu waxa ay gaashaan iyo difaac ka dhigtaan in ay jaraan buundooyin aad u tira badan si xogaga tigreegu aysan ugu gudbin qaybaha kale ee amxaarada maleeshiyaad aad u tiro badan iyo shacabkii amxaarada oo si aad ah loo hubeeyey waxa ay ku hanjabayaan in xogaga tigreega ay meesha ka saari doonaan kana sifayn doonaan deegaankooda intii deegaankooda soo gashana aysan u ogolaan doonin in ay dib ugu noqdaan deegaankoodii tigreega waa sida ay hadalka u dhigeen سيدو كلاد ديگان كا ارمدا دقال آدو خرار وحا او كورد احمريا جبهد دا او ال اي يا ملتاريق ودن كا ايثوبيا هو قاميها او ال او باشيقابا افرتان كيلومتر اي او جران دقال ان اي كل جران ملتاريق ودن كا ايثوبيا ملتاريق ودن كا ايثوبيا يا اي كاشان

ee deegaanka amxaarada gobolka gaarka ah eey oromadu degto magaaladan ayaa caasimadda dalka ethoobiya ee addis abaaba u jirta aaqoiyoobaaa kilomitir oo kali ah dhanka kale raiisul wasaaraha dalka etoobiya abi axmed iyo jenaraal baaja baak ay horay ugu direen saraakiishii horay uga fadhiisatay ciidamada dalka ethoobiya ayay ka soo jawaabeen qaar ka mid ah saraakiishaas baaqii ahay in dadkii horay uga tirsanaay milatariga dalka ethoobiya in ay dib ugu noqdaan ciidamada khibraddooda dhinaca milatarigana ku difaacaan dalka ethoobiya kagana hortagaan xogagga iskaashanaya ee o l a iyo tplf ayay saraakiisha qaarkood soo ajiibeen saraakiisha qaar waxa ay ka soo qayb galeen dagaalkii toddobaatan iyo toddobadii soomaaliya iyo etoobiya dhex maray kuwa qaarna waxa ay ka soo qayb galeen dagaalkii xogagga tigraaga lala galay dowladdii mangisto ayay ka tirsanaayeen dib u soo noqoshada saraakiishan waxa ay u diyaargaroobayaan duullaan ka dhan ah xogagga t b l f iyo jabhadda orommada ee oola saraakiishan dib dagaalka ugu soo noqotay waxa ay u badan yihiin qowmiyadda amxarada ee dalka ethoobiya saraakiishaani ma kula tahay in ay isku duwi doonaan isku shaandhaynna ku samayn doonaan ciidamada milatariga oo hadda u badan maleeshiyaad tababara fudfudud oo laba isbuuc ilaa iyo saddex isbuuc ah la siiyey ma kuda tahay in ay ka dhigi doonaan ciidamo milatari ah oo awoodu badan kana hortegi kara jabhadaha tplf iyo ol a fakerkaaga qaybta hoose ee commentyga ayaad nagula wadaagi kartaa barnaamijka intaas ayaan kuso abagabayneynaa barnamijka barnamijka xug d xusa badan ayaa noballamah bila tafiiqnoli kulant